qof kasto adduunka kadeedan balada u fiirso oo noloshu ka adag tahay laba meelood baa laga haystaa inta badan qofkaas baladaad u dhabagasho ama xagga cibaadada ilaahay buu ku liitaa oo xaqi ilaahay iyo cibaadadii baa loogu taaglaayay ama uu ku xun yahay ama xagga kale oo maxay ah qaraabada oo waalidku u horeeyo buu ku xun yahay labada qofka midun ku xun ilaahay noloshu ku dhibaya isagana subhanahu wa ta'ala wala kadeedaya wala rafaadin xitaa haduu awlaad yeesho awlaada ilaahay ku sallidaya subhanahu wa ta'ala kuwa faraha lagaga gubtay oo isagu fara ku gabad uu ka yahay baa faraha loo gelinaya baahiye busaarad ba Allah ku kicinaya gebigiisuba shoolad ba ka baxaysa caadi ma ninkaas labada sababood baana keeni kar rasuulku wuxuu sallallahu alayhi wasallam man sarrahu qofka ay ka farxinayso oo ku farxaya an yubsata lahu fi rizqiisa in loo waasiciyo oo loo ballaariyo ilaahay rizq waasica uu siiyo aw ama sayunsa lahu fi athari raadkiisa loo dibdhigo oo cimri dheer ilaahay uu siiyo Allah ka cabsado qaraabadiisa ha xiriiriyo falyasil rahimahu rihimkiisa waalidku u horeeyo ha xiriiriyo waalidkiina baari ha u noqdo sida awgeed qof kasta qofka uu waalidkii uga baarisan yahay ama uga baarisana ama uga qaraabo fiican yahay waa kan nolol fiican waa qabow yahay sida ma haysato xadiidkaas ku fadhiyo oo cadeynaya xadiid kale wuxuu tilmaamayaa bazaar soo saaray man sarrahu qofka ay ka farxinayso an yumadda lahu fi umrigiisa in loo tago oo loo fidiyo loo dheereeyo wayuwassa'a lahu fi rizqi xadiidkana ka sii ajabsan bakii hore رزق الله واسع الله بلاريو ويدفع عنه ميتة السوء جيرحن يا خاتمحن إنه أدين تنا لغا ريحو لغا فوقيو لغا إلاليو فليتق الله كعب صدو وليسل رحمه قرابدي سوالدك وهو الريان حريريو